musharax madaxweyne puntland 2019 daahir mire jibriil ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada garoowe warkaan waxa garoowe inooga soo diray wariyahayaga faarax maxamed khaliif yemani daahir mire jibriil murashax madaxweyne puntland 2019 oo safar dhulka ah kaga soo kicitimay degmada buurtile ee gobolka nugaal ayaa waxa afaaf koray magaalada kaga hortagay shacab u diyaarsana soo dhaweynta murashaxa haddaba maxay dadkan ka filayaan murashaxa وهدو حلك كوجوليستاء. حارس على الدور إن مثل والله مرشح أحمر كوي هاي فاوفا أنا لكن وحن الدور إن مثل كنا بيا أو ما تلا هيجا وضدك وحق أبته أو دل يديد دد محي تيدين تا يضل كبوش يا أو محي تيدين هاي كده وحقبت كيس مغضة حقبت كيس مغضة أو ما تلا هون حارستا أو كور هيا نبي يدي وات الله قيف صلوا عيدا ماذا قلب كسيدا إيه مس إيه قريه كردا دكان عرورة inta kadib murashax daahir mire jibriil ayaa loo soo galbiyay barxadda garoowe halkaas oo uu kula hadlay shacabkiisa dhaweeyay Puntland in laga aasaasay jabhado gooni gooni kala ah sida jabhada SSDF jabhada USP iyo jabhada SNDU waxaan rabaa inaan la wadaago intina halkan fadhida ama maareeyay maanta noo timid midnimadaas lagu aasaasay Puntland oo dadka walaalaha oo midoobay ay ku aasaaseen waxaa lagama maarmaan ah dastuurkeeduna qoraya Puntland in la soo celiyo oo laga dhigo sida dastuurka Puntland uu qorayo dhammaan dadkii aasaasay oo u ahaa buudigaha u ahaa in la hubiyo ganacsatada reer Puntland ganacsatada reer Puntland waa in si musuqmaasuq ah inuu la dagaalano waa in ay iyagu noqdaan kuwa barakasta oo wax soo saara lagu wareejiyo oo maamulaya qodobka marka dhaqaalaha qodobka dhaqaalaha wax badan baan ka iri wax badan baan ka sheegay haddana dhaqaalaheena wax ka bedelin haddaynaan dhaqaalaheena hagaajin haddaynaan kor u qaadin haddaan ku dagaalano annaga iyo dawladda federaalka iyo isteejada kale wixii laga helay ajnabiga maxaa ku yiraahdaa handoutka ama xogaga ay soo tiradaan ku dagaalan oo dhulkeena ka soo saari weyna waxa loo baahan yahay oo dadka isteejada kale iyo federaalku innaga ay inoo noqon waayaan marti hantideena ay shaqaale aynu ka keeni weyna halkaas waxa weeye innaga mas-uuliyadeena gabnay weeye innaga dalkeena gabnay weeye waxaa idin sheegayaa ogaada ogaada waxaas waxaa samayn kara waxaas waxaa samayn kara waxaas waxaa samayn kara maamul maamul daacad ah madaxweyne golihiisa wasaarada og dastuur ahaan dastuur ahaan in awooda fulintu ay wadaag tahay oo wada saaran tahay ay wada saaran tahay golaha wasaarada inay wada saaran tahay madaxweynuhu inuu sagaar u lahayn og inay jiraan waaxyi kale oo dowladnimada waaxyi kale dowladnimada inay jiraan oo taas maxay tahay sharci dejintu inay madax bannaan tahay si kastaba ahaatee soo dhawaynta diiran ee garoowe lagu sameeyay murashax madaxweyne Puntland 2019 daahir mire jibriil waxay imaaneysaa xilli magaaladan caasimadda u ah Puntland ay ku soo wajahan tahay doorasho faarax maxamed khaliif faarax yemani SBC TV garoowe